wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Salebaan Warsame Guuleed ayaa saaka booqday maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee Burco, sidoo kalena ku wareejiyey mas-uuliyiinta xabsiga weyn ee Burco agab wax lagu baraayo maxaabiista jeelka weyn ku xidhan iyo ciidankaba. Waxaana saaka wasiirka ku helinayay booqashadaasi bara saabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Soomaaliland. Taliyaha qaybta asluubta gobolka Togdheer Shaanla Sare Jaamac Baadi ayaa ugu horreynba wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale uga warbixiyey maxaabiista jeelka weyn ku xidhan, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey agabkan wax lagu baraayo maxaabiista iyo ciidanka. Salaan kadib socota wasiir, waxaan rajaynaynaa haddii lahay idmo alaabta ama agabka ay keeneen wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta iyo hay-adda UNODC dhammaan haddii lahay idmo waxaan uga faa'iidayn doonaa sidii loogu talagalay baan uga faa'iidayn doonaa. Waxaanu ku shaqayn doonaa haddii ilaahay idmo xirfadlayaal ayaynu raadin doonaa. Waxaanu ka raadin doonaa maxaabiista dhexdeeda iyo ciidanka asluubtaba si ay uga faa'iideeyaan maxaabiista halkaa ku xidhan oo ay wax u bartaan. Haddii ilaahay idmo waynu ku guulaysan doonaa. Waxa kale oo aanu dhammaan waftida iyo wasiirka uu hoggaaminayo aanu iyadana doonaynaa inay nagala qayb qaataan marka agabkan laga tago. Waxaa jira dadkii maxaabiista ahaa aynu meesha ku haynay qayb ka mid ah oo qur-aanka loogu dhigo xabsiga. Qur-aankii waxaa jira qayb dhammeeyey 30 jisba, waxaa dhammeeyey qaar dhexda maraya ayaa jira. Waxa kale oo jira qaar iminka bilaabay iyagana wasiir. Waanu idin tusi doonaa, waa idin hor keenaynaa. Waxa kaloo iyagana halkan ku diyaara dumarkii oo ku shaqaynaya maxaabiista ahaa oo ku shaqaynaya iyaguna dawaarada qayb ka mid ah. Bara saabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo ayaa taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer iyo saraakiisha jeelka weynba ku bogaadiyey shaqada muhiimka ay u hayaan qaranka. Wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa wixii arrin iyo wixii warbixinana saaka wataanu ku siinay. Insha allahu tacaala ciidanka asluubtu waa ciidamo halyeeya ah, sidaa warbixinta ay kugu sheegeen. Dee inta maxaabiis ku xidhan xabsiga Burco tiradeeda waa tii lagu sheegay. Raggaasa har iyo habeen iyo hablahaas ayaa har iyo habeen runtii u soo jeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa la oran karaa waxay kaga jiraan qaranka bays muhiim ah oo cid kasta oo qarankan dembi ka gasha iyo cid kasta oo falnabiyeed gasha waa ragga haya iyo hablaha haya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Salebaan Warsame Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa saraakiisha ciidanka ku ammaanay shaqada fiican ee u hayaan dalkooda iyo dadkooda, isagoo sidoo kalena ku adkeeyey in maxaabiista iyo ciidankuba ka faa'iidaystaan agabka wax lagu baranayo ee ay u keeneen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida diiran ee wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen iyo sida ay isugu xidhan tihiin gobol ahaan mas-uuliyiinta gobolka, qayb ahaan ciidanka asluubta, mas-uuliyiintiisa kala hooseysa iyo guud ahaanba taasoo ay waajib tahay shaqada qarankeenna aynu wakiilka uga nahay. Waxaa lagu filin karaa waxa weeye waa isku xidh weeye. Qalabkan haddeerna hor yaalla waa maaha qalabkii ugu horreeyey, qalab horena hore ayaa loo keenay. Kan iminkana waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa Mandheera iyo Hargeysa Burco, kuwaasoo yeeshay hoolashii ugu waaweynaa ee qalabkan lagu bari lahaa maxaabiista iyo dabcan askarta cidda ugu baahatoba. Waxaanu rajaynaynaa qalabkani inuu sii socon doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta oo markaanu dalabkan samaynaynay iyo hay-adaha aynu saaxiibkan la kaashanaynay dalabkan inuu ka yimi baahidii ay soo gudbiyeen ciidanka asluubta oo jananku runtii aanu isla kaashanay. Waxaan kale u mahad celinaynaa hay-adda UNODC oo mar walba xabsiyada wasaaradda cadaaladda kala shaqaysa. Wuxuu noqon doonaa qalab joogto ah oo 3 bilood oo mar yimaada haddii ilaahay ka dhigo. Waxaan ku dardaarmayaa in qalabkan laga faa'iidaysto. Wasiirka oo kormeeray qaybaha kala duwan maxaabiistu ku xareysan tahay ee jeelka weyne Burco ayaa la kulmay maxaabiist qur-aanka lagu dhex baray jeelka weyne magaalada Burco. A'uudhu billaahi minash shaydaani rajiim. Bismillaahi arraxmaani arraxiim. Arraxmaan
علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland uu heliyo bara saabka gobolka Togdheer iyo masuuliyiinta cadaaladdu waxay kormeer ku tageen xarunta xallinta khilaafaadka bulshada ee magaalada Burco mahad soomane warbaahinta qaranka Soomaaliland Burco